صاحبي يا سودو هذا وحاقص فريست إن إدينا مهد عليو إن إدينا سودو بيو ما داما جروب عصب أتهين أو كسو بيري محايا لي دكي مركي هركو حرنا وحكشك السلاة وحا إسلها يبل قلو تهريبتي قلو مالك لك أعدي قلو وحبايرا كوغل داي مركا دد عصب ما داما أتهين سودو هذا دكي هرانا وحا إذن لا يهي ككعي هردودا إذن كا كعنكرا إذن كا وحول بكسمين كرا مركا وحاربا إنا إذن مهد عليو تيمك أما سراكيشة كسعطة زكي بن حاجي أرى أما سنتين يوتيوبك سامينتيس وموقتا وأجيدا زكي وما سنتعي تيمك وما سيهين لمانتين وما سنتين وحاو صفر يستمرك إنا إذن مهد عليو أوكالي لكن مهد عليو باسم كوي كان أي شاكير ودد زكي أكتيوس الجوغة أي صوصا مايان إذن شيغا أو حريف هاد كور تهريبي شاكير إذن كيغ شيغا ان شكل اي شيء لا يحيط هي حريفه هذا كور بحي يربو تهريبه وحو تبي هولو تبي مركاسا قبل قرابي اهينا سو دويين وحي دهني هو قال انا لو سو دغ الا ان قحوتي لغا قابلاي اي وحكا يهاغان مركا هوشي وحو غد غلي او ديبو دجنتي يو وحو راسدي ان قلا وريستاي وحي دهني هو ورن انت كي ماتي انت سو مرتي سؤال لو يدي lugu soo laaba Allah law isbuuc saddex isbuuc kadib meeshii ku soo laabtay wuxuu aanay ahay maxaa yahaysan aan waxa la dhahay saaxib markaan sheekadaada dhageysanay waxa ka imaatay Soomaaliya aan ina ku cilnaarna lacag 6000 doolar oo ku siinayna Soomaaliya shaqo taalo aan bajaj gado ama wax uu sameeyo ganacsi ku sameeyo aan ku dirno wadankaaga aan dib ugu cilno saaxibka wuxuu dhahay aan mayoda gabdhiyo waa hard wuxuu dhaa suuq xar waa banaanka taa gabdhiyo waa wuxuu dhaa nimanka wax leeyihiin lacag ku siinayna wadanka ku dirana ha ka yeelin leedeen ha ka yeelin saaxib waxa dhahdaa Soomaaliya ma u socdo mana laabanayo meesha sadaatay riski waa nolosheeda wax saasay dhahan ninkan xarfaantii uu soo laabtay wuxuu dhaa saaxib aan meel u socdo malahan wadankan meel uga socdo malah okay aray ku soo laabayn iska baxalla oo soo bax gabdhiyo ma wuxuu dhaa nimayho baasha nimankan wili wada salmi inay jireen ma waa ku baroobeynoyin adi rabitaankaaga ay rabaan inay ogaadaan hadii aad ku baxay lacagtan okay in iska ka celiya laga yaabo aan waxba lagu siin ku adkeeso saddex isbuuc kadib haddana waa la wac oo laabtay aan waa la wareystay sheeko adi cabaar socotay kadib waxa la dhahay maalin heblaayo lagu soo laabo boorsadaada soo qaado gabdhiyo ku laabtay waxa aan nimanka boorsada soo qaadeen maxay ka wadaan waxaana waxa laga yaabaa Amsterdam inay ka wadaan ee Rotterdam ku geeyaan meesha hadda tagtin baasaboorkaaga afka hore waa marka waxba ka shakin ina meesha ku hagaagtaa laga yaabaa saaxibka uu soo baxay maalinkii la balmiyay boorsadiisa soo qaatay meesha uu imaaday aan maba la hadlinbo meesha markuu tagay warqadaha loo saxiixay warqadaha loo dhiibay nimana uu imaaday soo baxay la xagaa laga geeyay baska markuu degayay aan inuu ku socdo u maleeyay laakiin root oo diyaarada galay ku socday toos diyaarada oo galay seatka waa loo akhriyo xalla meeshaas fariisay meeshii oo fariistay laba cadaan soo fariistay dinaayda laga kala fariistay nimanka cadaanka oo ingiriis arab oo wuxuu wataa alaab dir waxa hada inta usocna rutin dama usocna oo amse xalla saaxib waxa usocna muqdisho usocna muqdisho maxaa ka doonayna oo maxaa ida darad muqdisho aan ka doonayna ama u aadayna maxaa waa ma yaabaarna ila ku geeyo meesh kugu soo hubsano kadib anaa wax soo laabanayna faahfaahin aan nacayo fiiriye waxaana waayay 6000 isii maadaama baasha kan qosho ee san taagneen oo diyaaradu la saaray nacayo laga fadhiyo waxaana okay 6000 aan sheegaysin isii waa wadankayga waa ku qaraxsanaa iska laabana waxaana anoo anaa sheekada meelay lix kun kaga jirta ma naqaano anaga askaraanahay waxaan la dhahay ninkan ku soo hubsada airport-ka Muqdisho saaxiibka wala soo waday Muqdisho la keenay markii airport-ka la soo istaagay xariifka oo taliyaha garoonka heesto wuxuu dhahay saaxiibo Ilaahay hadda ka cabsanaysid oo walaal jiraa tahay waxaan dhahdaa ninkan ma heen karno fadaro waaye meesha ka keenteen u ceyade waa ku buriya ninkii oo waxa hadlay kolleenin mas'uul ah oo meel maamulka ah hadii qof dadkiisa loo keeno wax u horeeyo uu sameeyay uu qaabilaa
nimankii u mahadceliyey wuxuu dhahay waa mahadsantihiin, ninkii waa la qaabilay waxaa la daran tahay soco dhaqan celinaa tahay. Xariifkan wuu soo baxay markuu sidii loo soo waray gaariga lasoo saaray, gaariga marka la saaraa qole ciidana kuga dhoobsatay, waxay dhaheen saaxib haye waxaa lagu celinaa, waa ku xirinaa godka jilicu waa lagu geynaa, dhaqan celinaa tahay waa lagu edbinaa. Maxaa ani waxa u mahleen oo dhanimay oo taariib baa ku galay, waxay dhaheen wiil waa ka imaatay keen shaafto, haddii kale jilicu waa ku yaqaana. Saaxiibka odagoo wacay aabihiisoo markaas u socda suuqa daawada xoolihii u joogay oo ariga cudurro iyo wax ka hayay daawooyin usoo gadayay, odagiga wuxuu ku dhahay aabo eerboorkan joogaa. Odagu wuxuu u haystay cunugiisa inuu meel fiican ka degay, mandhow eerboorkee joogtaa, Heathrow maa joogtaa mise yurubtaanka wili ku wareeganaya, war wuxuu dhahay aniga xamaraa joogaa aabo kaalay meeshaa waa lagu dhagan yahay. Odagii majaajo soo qabsaday uu soo cararo uu imaaday nimankii soddon u tuuray wiilkiisa waa watay. Hadda isgooska oo cabdirashideeye wuxuu ku gadaa malaayo ku gadaa meeshu malaayo ku duba. Marka Saki bin Xaaji sheekadaas yarta asagay kolay ninkaas ayaa soo tarxiilay reer Yurub hadday yihiin, baas khaldanayna u dhiibay marka hore bahasha ma laga dhisin. Saki saaxib aada u maasan tahay adiga iyo tiimkaaga saraakiisha, waa u mahadcelinaa sheekadaas true story waa dhahaan gaalada runi been idinka taaritiin u qaata. Aada umaasantiin tiim Saki bin Xaaji saraakiisha soo dhawaada. Waxaan rajeynaa marka kanaalkan inaa kala kicisaan, inaa ila wadaan, inaa kalaankalka aan wada cuni doono. Peace.